موضوع عمرك عن ربي إنا كحلو إن هبين دو إذا كحلو محي إهيدي سيداد راليو كن نقون كرتا أما سيداد نكاغ الساحب كلو نقون كرتا والله ما سي جبضنا لا إيسو دري لكن I don't mean that but just we have to be honest right so I don't know probably dadka haysta dadka moodaa inaad maarto ku dhada hadlayso anuu to qofna kuma dhaga hadlo in there anyone oo ka hadla ma jiro so this is my mind you know waxa maskaxdeedu ku jiraan ka hadlaya ma aha waxaan qofku aqta kareenayo ama aan qofka sheegayo ama aan qofku leeyahay in run ahaantiina in dumarkeena Soomaaliyeed in markii aan qurbaha nimaadnay in waxaad moodaa in jawigii hore inuu isbedelay jawigii in haddii aan dheelaa dhaqankii ama xishoodkii gabdhaha intaba inay isbedeleen aad moodaa in dumarkaada joogana dee qaar xishoodaana way jiraan qaar aan xishoodna way jiraan actually so ani waxaan ka hadlay kaliyata waxa weeyaan sida raalli ku noqonaysaa waxaan kama hadlay qof macaayin arrimo qaldanna kuma hadlay kumana hadla doono insha allah bidmillaahi kariim ani wanaaga la iigu imaadaa in xumaana ilaahay hayga hayo xumaa waxaa ku sameeyaa ma jirinba always I have to ina maaragti waxa wanaagsan aan ku hadlo calaykum asalaam walaal farxaan ha calaykum asalaam walaal ka qaaday soo dhawo in marka aniga qofna macaayin in qofna xumaan kama sheegin laakiin in waxaan waaninayay khaas ahaan dumar fiidiyodooda fiirsaday oo ka hadlaya waxyaala ay dhibaatooyin ama ku dhacay ama dhibaatada xagga ragooga ka haysata waana run naagta ninkeega yada xalisan karta beema la isku sheega ama xanaaq ama xanaaqin actually naagtu ninkeega yada xalin karta xanuunka iyada ka soo saari karta dhibaato kasta oo reerka ninka iyo naagtu ma xalin kara haddaad dumar u yeedhaan iyo haddaad rag u yeedhaan haddiidan labadiin isxalin qof kale in xalinaya ma jirto waxaa kaloo weliba waana ku seenayaa in dumarka khaas ahaan hooyooyinka ah sembari haddii aad single mother noqoto ha ku fikirin inaad hadda iyo ninka la guursato oo maaragtay aad istiraa oh maanta dila gofura berina ninka la guurso that is wrong ha ku fikirin waxaa ku fikirtaa saad ilmahaaga u korin lahayd say kugu kaalin gelin lahaayeen saad mustaqbal fiican uga samayn lahayd saad noloshooda uga fikiri lahayd saad noloshaada uga fikiri lahayd for example wax yaraan tusaale ahaan kugu siinaya okay nin baabad guursatayba awlaadda aad dhashay nin kalaad u dhashay okay ninki wuxuu rabaa waa wiji cusub waa nolol cusub caruusad cusub baad noqonaysaa haye ma ilmahagayaad tegareen ma ninki baad tegareen hal qofaana tahay dumarka khaasaan weliba ficil ayay dumarkeenu u guursadaan ficilku waa shay qaldan haddii ilmana boodaas ku dhacdeen uu calafkiini kala dhammaaday oo kala tagteen waxay igan waana ah inaadan ku degdegin guur kale because waxaan saa u leeyahay dhibkiisa anaa soo arkay weligaana ficil waxba ha u guursane haddaa ficil wax u guursato aduunba khasaaro ku dambaynaya sembre waxaad samaysa saad ilmahaaga u korsan lahayd edu kaalin gelin lahayd because ilmo kala aabba ah subxaanaka yaa cadeen anoo ilaahay baa kuu baneeyay inaad nin kala guursato ood mustaqbal kala samaysato ood nolol kala samaysato is good ayatinka caruurtaada ma ka fikirtay fuyujirka caruurtaada ma ka fikirtay ilmaha meesha kuu jooga
Okay, what's how she said, what lips to what saga she said, party to party, arrows to arrows. Okay, Ilmahagia will all a quail al nigh. Nicky Lale had do ukatigi. I think an a nick of human at Kuhmanis ma udire in Mahagi. Wa galat. Ilmahago or so. Take grace so. Adi hoi apo unoko. Had do ni fi aya isaga o so laban arutisa. Had declan over kulokur samba. Oo xuq dhe walaalay ilmahan waa kula kursan doa duquf wanaagsan oo Ilaahay ka baqanaayo oo garanaya xaqa ilmihiisa ay ku leeyihiin. Raggiina hadda waxa ugu badan yahay boofis baaba iskaga xidhanba, bac baaba iskaga xidhanba. Wuxuu ku fikirayaa haddaad tan ka tagtid waxaad helaysaa mid kale. Waniga ma ku fikirtid takalad u tagaysa inay nolol cusub tahay oo kuwan aad dhasho kuwa ka fiican aadan ka dhalayni. Kuwa aad dhasho waxaa la yidhi tiisa aabayeel ayaa tu kalena ku dara. Ninka markuu ilmihiisan u teegareeyo oo aabe fiican noqdo ayuu ilmo kale u hawoodaa, naag kale u hawoodaa. Laakiin nin tiisii horeba aan aabayeelin oo deeriyey muxuu tu kale aabayeela? Nothing. Marka gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, maanta Mareykan waxa ugu badan waa single mother. Single mother-na waxa keenay wax kale ma aha. Walaal naagtu way shaqaysanaysaa, ninku wuu shaqaysanayaa. So wax aan macno lahayn baa la iskaga hor imanayaa. Waxaa la iskaga hor imaada Maxamed. Laakiin waddankeenni maan lahayn waxa. Waa naagtu iyada shaqaysanaysa oo ninku shaqaysanayaa. Haddana waa la is afahmi jiray. Mareykan maxaa keenay ma isweydiiseen? Because the African ninka intuu naagta jugeeyo wax ka qabanayo ma leh. Laakiin halka yaa jooga ma taqaanaa? Adar corona jooga. Xariifkiiyaa lagu wici. Waxaad arkaysaa ninkii oo lagu leeyahay xabsi hebel buu ku jiraa. Nasiib darro ma tahay? Waa ilmaaga bihood. Waa saygaagii fool xumiya ceeb afrika buga hooyooyinka waa la soo tumi jira. Hooyaan kore hoose ooynado hooyo maba noqon karto. Markee hooyo nima lagaaga baahan yahay? Lacala haddaad ninkii kala tagteen ood single mother noqoto maxaa lagaaga baahan yahay? Is a time aad inaan kacdo lagaaga baahan yahay. Waxaa ku soo fuulay xil weyn baa ku soo koray. Xilkaas muxuu yahay? Waa hadday ilmo kuu joogaan. Haddayna ilmo kuu joogin, yaa lakiya ku leeyahay. Ba hadday ilmo kuu joogaan, lugtaadii gacantaada isku xidhan. Ilmahaaga inaad koriso, ku dadaasho, noloshooda ka fikirto, mustaqbalka ka fikirto, adigtaada aad ka fikirto. Haddii aad maaragtay aad noqoto hooyaan ilmahayga warhayn. Oo maalintii oo dhan soo socsocota. Waa hadday rabta habeenkii oo dhan aroos to aroos, baadhi to baadhidaa ku maqan. Oo markii maaragtay ilmihi subaxda kacan intii telefoon qabsato, telefoontay gashay yaa dhinta iyo yaa nool uun ka war hayso. Laakiin ilmaheegi xitaa ayna warba ahayn. Meelay wax ku cuneen, meelay ku qadeeyeen, meelay ay wax alaalo waxa war waxaysa aan jirin. Ama for example ay chaalkar ku toorto. Ilmahan yaa dhalay, adaa dhalay. Waxaan sababaha uga hadlaya waxaan arkay gabdho badan oo single mother ah oo ilmahooga deeriyey. Why? Ilmaha maxaa u dhalaysay hadaa deeranays? Ilmaha maxaa u dhalaysay haddii aadan taageeraynaynin oodan noloshooda mustaqbalkooda ka fikirayn? Waxaad arkaysaa hooyaan ilmaheegan maaragtay anwar u haynba, meeluu wax ku cunay, meeluu wax ku cabay. Maydhashay u maydhana malaha waqti horeaba ugu dambeysay ayna ka warahaynin batay inay maydhaan iyo in kale. Maalin baa arkay gabadh. Waan ooye. Ilmaha u jooga marka waxaa mooday ilmo weyn. Ilmo iska lafoyn buuna ahaa. Waxay igu jawaabtay. Shan sano jira. Sa ula dhaqmayso jirka igubte
walaal waxaan ku walaalay in ilmaha hooya tahay laakiin baan ku yiri waxaad samaynayso kama helin baan ku yiri runtaa fiicana qofka u shirto adoo fadhi gadaashiisina wax ka taraaha maa sabab bay tiri waxaan ani waan necbahan dhahay ilma la dilo toorale waan necbahay aniga be honest ma jecle ilma la dilo ilmaha haddii la dilana sas buu qaadaa iyo afriir induhu taaga ilmihii wax waalan buu kaa noqonaa ilma lama dilo qolaha ku soo xidhan fulay buu noqonaa for example ilmihii waxbuuba sameeyeen u yeer lahdan hooyo waxaan waad samaysay soo maahaa maa rabtaa inaan ku noco mee buu ku leeyahay mar dambe ha sameyn tooy hebel baa kuusoo qadi maxay baan ku siini mar dambe ha sameyn ilmaha wax fiican u sheeg hana ka cabsiini hana dilin hadhow markuu bannaanka ilmihi u baxo wixii aad guriga kula dhaqanto ayuu ilmihi bannaanka kula dhaqmaayaa dadka xishmaddii iyo wanaagu guriga kala baxay ayuu bannaankana kula dhaqmaayaa hadduu guriga dhexdiisa uu xumaan iyo dagaal iyo cay iyo waxa iyo calool xumo uu kala baxo dadkana saasuu ku samaynayaa soo ha samaynin waxaan badanay hooyooyinkeena soomaaliyeed waad soo qabnaysaa ilmihii inta feera inta laaga waxaa rabtaad ka jaraysaa beena ma hooyo soomaaliyeed ilmihiina waa tunaa gaaladuba way tumaan intaa qabtaana dabada ka tumaan laakiinsina arago ilmahaga dile wanaaji wax fiican u sheeg wax ilmo kaa qaadan karo waa singal maadarada has oraninkiiu ka tegay hadanaynin silci abiyo sahan daas ahaynayaan now ha dhihin adaa dhala adaa hooyadiisa waxba aabbiis ha ku ficilin aabbi waa kala tagtee nasiibkii calafka inii kala dhammaada laakiin ilmahan adaa u deera adaa ka naxay adaa jirkaagiihin aday kaa soo baxeen adaa u rafaaday adaa u walacay adaa u xanuunsaday soo markaas dhihin ilmaha ninkaa mar hadduu ku xumeeyey isagana ilmahan uu ka jar no waa qalad naaga badanoo saa ku dhaqmana waan arkay okay talabaad waa yaabka yaabka iigu badan adduunku waxaa la dhahay cimrigaago jirana maxay dhalwo ku tusaa ha geel dhalwo ku tusaa soo saama naaga inta ilmaha dhalaan wadanada kale inta tagaan dhahaya ani ilmo ma dhal an leero on ilmuhooga lagu arkaayo yaa dhala waa ilmahayga haadaa wasalaam qofka ma aamini kartaa mar dambe ilaahina ka baqa gabdhaha hadda waxa u badan dhalinyarta hadda waa inii sheegaya naaga waxaa jira ilmo soo dhalay oo dhahaya annaga ilmo maanaan dhalay wallaahi oo billaahi oo tala cidna igama dhaarsanayso two of thema arkay ilmahay dhaleen inkiraaya wallaahi maanta qiyaamaha waa la ii soo joojinaa unqud iyo laan u garanaayo too bad ilmaha aad dhashay ead inkirayso subxaanalla ilmahaas adaaba dhalee sadu inkirtaa waaba jirkaagiye laa ilaaha ilallah maxamed rasuulullah meher xalaalaad ku dhashay waa owlaadaadi ilaahay baa ku siiyey walaa ma nin bila aadan oo guursanayso macaane ma ilmahaaga u inkiri ama nin xun oo la sheekaysanaysa ilmahaaga u inkiri ilaahay igama dhigo taana ha layska dhaafo waliba dumarka caad u dhah ilmo maanaan dhalin dumar waxaa jira ilmahoog afrika uga imaaday oo dhah ilmo maanaan dhalin casaa wajalla qalad baad galaysaa waana kugu dambi been weynna waad sheegaysaa reer markaad dhisaysana been laguma dhiso ee run baa lagu dhisaa maxaa ku soo hadhay ilmahooga oo maraykan jooga inta kiraya ilmaha maraykan jooga intaa lagu qarina iyadaaba bare soo baxay maxaa ku jawaabi balse ninka bilow ahaynto ada gadaal intuu kaa wadaa goolkaad ciyaartuu kula ciyaara waxaa la dhahay lix walba halka isdhigto ayaa lagu qala taa halkaasaa uga baxa maxaa soo hadhay nimankaa soo hadhay
nima iyo markaad maraykanka timaadeen maxaa xasidiin inaga dhigay? Maxaad markii inagu diray? Maxaad markiina inagu taagay? Afrika markaad joogteen naagihiina waad u shaqaysan jirteen, waad u xoogsan jirteen, wax walba ininkaa iska lahaa, naagtuna gurigay lahayd. Maxaa qaldan? Raaxadaad Afrika ku haysateen tu ka fiican baabad Maraykan ku hesheen ee maxay tahay? War Afrika xooggaaga dididka fax kaala guriga imi jirta oo biikaada ayaa Maraykan walaal baabuur yarba biib ood ku carareysa adoo biib la guriga kusoo laabanaysa. Ma raaxadii raxmaddu Ilaah ku siiya kaaga darta. Midda laba ragga waxaan la hadlay iyaguna single father-ka ah, waxaa la yidhahda dumarunbaa single mother ah, inaguba single father waad leedahayn. Ragga single father-ka oo maxaa beenta inaygu wacan, ilmo ma dhale, tobana u joogta, weligay ma guursan, toban buu soo guursaday. Yaaho, Ilaahay ceebtina maastuna ma dhaha. Marka aboowe iyo abbaay anu rabo qoy baan hima karate. Marka iska dhaafa ilmo maana dhalin, waa dhasha ku faana waa dhalay. Ninkow markaad gabar ku tiro aniga weli walaal ma dhalin, waxaadu koor waxay igu darnay wiil aan adiga frame baan ahay, been ma fiicno, waan aqaan aqoon walaal, waa islaamtinu frena iska ahay. Markaanba maa leeguurinayahe hebar maa taana mase haa waa walaalkay. Markaanba leeguuri haduu walaalkaayahe caruurtiisa mu gosha. Markaasna ku caruura anaga ta caruur ma lehe naa walaa bila caruur bileeyo saddex ba halkan joogta. Aye saddex ma u joogtaa maashaala allah dhaaf ee maba weydiin baan dhahay haddaan weydiin lahaa. Sodaymuu sheega isagii aa markaa weydiiyey waana runtii maana weydiiyey. Waxaan ku dhahay horta weliga mad guursado dheh weliga ma guursan oo ilmo maana dhale maya maya okay. Ee waxaan ku murmo iyo waxaan dhaha mala ma kanaa been sheegaa mise kanaa run sheegay. Laakiin labada qof aan ka hadlayo waa runtay ilmowga waan aqaana. Marka horta ilmo haddaad dashay sembr lama inkiro, aana inkirin. Ilmaha Ilaah baa ku siiyey, ilaah ugu xamdi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa ilmaha siiyey. Adduunka korkiisa ilmuhu ilaahay ku siiyey inaad inkirto waa laga fiicanya. Aabba hooyada iyo aabbaha kuma inkirin, way kugu faani jireen, waa ilmahaagaadu inkirin. Soo Maraykanaa noo been sheeg sama. Soo waxaa soo haray nimankoo walaal ilaahiina ka baqa, dumarkiina u roonaada, bacdi madoobeedba banaanka la dhigin bay maqli jiray. Marka diidtee qaarkiin bacda madow banaanka loo dhigay aroonoode kama warhayo, laakiin dumarkiina u roonaada special xaasiskiina. Talabaad ee wiilasha dhalinyartan waa ninaya in horta in wallaahi arrin aad aan uga murugooday baa jira. Dhalinyartu is ilaaliya walaal, ilaali inta is ilaalin kartaan please. Gabadh been ha u sheegina, haddaad gabadh been u sheegtaan wallaahi nigama hadhayso. Dumarkana sida maxay sidaan dhalinyarta ula hadlayaan waliba hablahana ula hadlaya, hablahana waxaa lahay please walaale, wiil ma aragtay ballana ha ka qaadi, ahdina ha ka qaadi, hana u been sheegin. Wiilka aad jeceshay mooye wiil kalena ha u sheekeynin, because niyadiisaa ku raaci karta, qalbigiisaa ku raaci kara, runta u sheeg. Walaal ani wiil baan jeclahay, ani adig kuma jecli. Suuna qofka qalbigiisa uuna ma aragtay uuna isku kaa raacraacin oo mar walba xasuusta inaad adig qof kale jeceshahay. Talabaad wiilasha dhalinyarta ah, habluhu ilkul bay leeyihiin, inamaduna waa sidoo kale. Wiilasho hablaa iska ilaaliya, wallaahi haddaydaan iska ilaalin waxaad qarka u taagantiin inaad waalataan, because habluhu waa cawro.
gabadh baabad ka ballan qaadtay inaad guursato mooraddaad u dhistay. Waad uga baxday, adigana way kugu maqantaa. Waxyar ii kaadiya hooyo. Wiilkiiga musqusha u socda, insha allah waan caawinayaa, kadibna waynagu soo laabanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.